اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. نبي جني صوبنا محمد نبت قليو ينحرس كركي ساعته waxa uu socdaalka kala duwan ku gaala bixin jiray dalalka islaamka qaar kood meelahi uu safreyna waxa kamid aha dhulka shac waxana ilaa maantadan aynu joogno taagan geedkii uu xilliga safarkiisa uu sii harsaday iyadoo ilaa maantana ay muslimiintu soo daawadaan geedka oo ku nastay rasuulkeena maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee riwaayadaha ku soo aroray geedkaasi waxay soo tabadiyaan in geedkaasi oo xilliga yaraa uu rasuulku harsaday xilliga ka bacdina uu afartan jiho ilaahay u kala saaray oo uu kala fidiyey geedkan waxa uu ku yaalaa mandaqad saxaaraha oo aan haba yaraatay wax geed ah oo kale aanay ku oolin mandaqadaas oo dhacda xuduudda saddex geesoodka u dhexaysa wadamada sacuudiga urdun iyo ciraaq waxaana rasuulku geedka harsaday markii uu ku soo jeeday dhulka shaam oo ay ka mid yihiin dalalka haatan loo yaqaano suuriya lubnaan iyo falastiin صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما صار وينو بسم الله با لغو صنفرا ناسوبنا صليقي يا قران كسلام يا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما سقدي دحي هبن سنين اذاعر كسامي صاحب كجبريل صافي اي بريق وسلليو اديغا سمدا ملائك صفنيت كسغيسو صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما سدرة المنتهى سريو وإله كوغو سلاميو ادا سيغنو سيديا هايت سجود ولا دعو سلطان كنا ادو سيديا جعليد وحكو سيهيو صلوا عليه وسلموا تسليماً